shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood gaar ahaan darawalada gaadiidka ayaa ka soo horjeestay lambarada cusub ee gaadiidka Soomaaliland kaas oo ay sheegeen inay khatar badan hoos ugaanayso marka laga eego magacyada gobolada lagu xardhayo sumada cusub ee gaadiidka iyagoona xusay in la isku bidhaansan karo kasoo koob lacagaha xad dhaafka ah ee lagu soo rogay qiimaha lagu beddelayo lambarka oo gaaraya ku dhawaad $100 xilli sicir barar baahsani ku jiro dalka waxayna eedaasi dusha uga tuureen xukuumadda Soomaaliland ee Muuse Biixi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan soo wala waxaanu ka hadalnaa aanu halkan ka hadalnaa soo jeedinaa xukuumadda Muuse in gaadiidku sidiisii hore uu ku qiimo badnaa kuna tayo lahaa sifadan dambe hadda la soo saaray anna waanu aragno kulli inay hayb tahay waa hayb magacyadan iyo gobol walba way ku qoran tahay kulli waxaanu aragnaa inay hayb tahay ama baasaboor oo qofka lagu garan karo meesha uu ka yimid iyo meesha uu ku qaatay taasina mid xukuumadda iyo dadka uu camba ma aha iyo socodka gaadiidka sidaynu ognahayba dadku maanta waa iska howlo badan yahay marka waxaanu xukuumadda aanu ku codsanaynaa annagu haddaanu nahay gaadiidleyda gobolka Soolo weliba anigu shakhsiyan laba gaadiid baan leeyahay kan iyo gaadhi kalaan leeyahay in taarkadeedii hore in lagu daayo taarkadeedii hore in lagu daayo baanu taageeranaa annagu aan rabnaa taasaanu kulli inta badan mujtamacu ay wada danaynayaan de faa'iidooyinka ay leedahay in idinka warrami mayno gaadhiga maanta deerto 2:16 meel uu ka yimid iyo meel laga qaato toon la garan maayo laakiin gaadhiga Sool ay ku qoran tahay ama Maroodi Jeex MG ay ku qoran tahay qofka sitiisakiisa macnihii markay ugu yaraato meesha uu ka qaatay marka uusan macnihii deegaankiisa la fahmin meesha uu ka qaatay baa la fahmi karayaa taasina waxay noqonaysaa dhicaqabad bulshada iyo socodka gaadiidkaba u xun dadku macnihii meel kasta waa iska howlo badan yahay marka xukuumadda waxaanu faranaa oo ku adkaysananaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka ama odayaasha gobolka aanu nahay waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa in xukuumaddu ay hawshaas si fiican ugu fiirsato raxmaan raxiim waa xasan ducaale xaaji warsame waxa weeye waxaan ahay gaadiidka magaalada Laascaanood nawaaxigeeda ka shaqaysta go'aanka dawladdu soo saartay waxaanu aragnaa raayi ahaan go'aan aan soconayn waxna aysan ka jirin gaadiidkuna uusan aqbalayn gaadiidku taariikhu leeyahay waa cashuuran yahay lacagtiisii cashuurtiisa horena looga qaaday $60 gaadhi bixin karayaa kole aniga ra'yigayga ma jirto isku dhacna waa ka imaanayaa waxa weeye dawladdu go'aanka dib uga noqoto oo haddii aysan ka noqon weydo gaadiidku go'aan cad buu gaaraya sidaabaad u aragtaa bileedkan cusub ee lagu bedelayo bileedhadii hore walaal aad baan u soo jeednaa $60 ma heli karno ilaahna waa ogyahay raxmaanka aan baa u dacwoonaynaa mana heli karno waxaan maamulka codsananaa iyo dawladda jumhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha inay noo khafiifiso ayna siiso bileedho bilaash ah sidaan xukuumadda iyo maamulka Soomaaliland ula shaqeyno maadaama aanu nahay tagsiliyaasha gobolka Soolo ee Soomaaliland waxaan ku codsanaynaa xukuumadda madaxweynaha waxaa waa faahfaahin naga gaarsiiyaan in aanan lixdanka helin gaadhigaa wuxuu imankayga iga xidnaadil gaalmagas baan saaray islaanka shalay dorkaad mu yaalay waxaan ilaahay shalay dorkaad waxaan helay inay tahay $3 waa lambarka kan iserka qabyaaladda hala baabiyaa la lahaaye waxay u muuqataa saaka in Soomaaliland lambarra u soo samaysay magacyo oo qofka gobolka Sool ka yimi hadduu Hargeysa marayo la toogto ka Hargeysa ka yimina hadduu gobolka Sool marayo la toogto waa tilmaanaan horu loo aqoon baabuurta lama kala aqoon taleefan baa shaqaynayo dadka la isku cawarayo oo lacagahaas soo socda iyo haddii lambarkiiba lambarkii lagu sii qoray dee ma anfacaya sidaa dadku waa ugaarsi labaad oo dadku una isdilo oo kaw iskaga siiyo wax loo baahnaa in waxa wax ka duwan la suuliyo $10 qof waliba ha bixiyo bilaadadu baa la shaqaysanayaa waa shaqo cusub oo lagu shaqaysanayaa wax dana looma hayo baabuurta leeyahay lambarka lagu qoro lambar loo sameeyo lambarba ma awoodaan waa baabuur dan yar oo xaabaysato iyo dhuxulaysato iyo anagu gobolka Sool hadaan dhul laga shaqeeyaba ma joogno meel wax ka soo baxayaan ma joogno ciidamaan nagu xasiran oo saan noogu xasiran wax allala wax noo kala soconaya ma jiro kiiska anagu waxaan u aragnaa de kulli hadaan qulyaha bajaajyada nahay horena de arrinta waa loogu yihi oo bileedada $60 ay la sheegayay dhowr jeer hore dawladda hoose lagu soo celceliyay taa anagu kolley dee ma ka taahi karno lacagta intaa leeg qiimaha la sheegay $60 wixii aanu anagu bileedka waxa ku qoran qolyihii markii hore laga soo iibsaday ee macaarada u yaaleen marka de kolley fikir ahaan anigu waxaan ka qabaa
in dadka loo tiro xoogaa laga naasiyo wixii hore. Waa Cabdiraxmaan Axmedulul, Telefishinka Caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.